أكبر. munaasabadda ciid ul fitr ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay magaalada ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyne, iyadoo labada rakaac ee munaasabadda ciid ay dadweynaha ku soo tukadeen masaajidada iyo goobo kale oo loo asteeyay oo ku yaalla magaalada Beledweyne. waxaana intaasi kadib dadka ay isugu soo baxeen fagaarayaal loo diyaariyey in maalmaha ciid loogu dabaaldego. ciidan ayaa kaga duwanree Beledweyne saddexdii ciidood ee aan kasoo gudubnay ee Sanfurka, taas oo laba marna ay jirtay fatahaado oo dadka saameyn jiray, isla markaana ay intooda badan xilliyada ciidda ku soo aada jirtay ayagoo dadka guryahooda ka barakacay, halka marka kalena ay jirtay xaalad colaadeed oo deegaanka ka jiray. hase ahaatee, sanadkan ayay dadka reer Beledweyne 30 maalmood ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxay ku soomeen guryahooda, ayaguna si nabadgelya ay ugu dhalatay bisha Sanfur. waa kuwana shacabka Beledweyne oo iskugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda. awalan Alla subxaana watacaala ayaa mahad iska lahan inoo suurtageliyey inaan maanta anagu caafimaad qabno soo dhammaysanay bishii barakeysaneed ee Ramadaan, in maanta aan xayatu ku ciidayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. alxamdulilaah, waxaa farxad gooni ah muddo badan inaan magaalooyin kale aan ku ciidayay, balse ilaahay maanta suurtageliyey inaan ku ciidayo magaaladan quruxda badan ee cagaaran magaalada Beledweyne. kulan ciidayo saaxiibo qiimo badan oo agtayda miisaan imu kulahan, waxaa dhihi karaa waa farxadii gooni ah. alxamdulilaah, dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay meel kasta dunida ka joogaan, ciidul caafiya, ciidul mubaarak, ciid wanaagsan, ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. dhammaan muslimiinta meelbaba ay dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. sanadkan sanadkiisa kala barwaaqiyo bashbash, allah nagu gaarsiiyo waddankana ammaan, allah nooga dhigo colaadda, allah naga dulqaado abaarta aran, allah noogu bedelo muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay alla iscafiyo. maanta oo kale masaakiinta la garab istaago. dhammaan waxaan leenahay muslimiinta meel walba aad joogtaan, bishaan bisheeda kale annagoo caafimaad qabno oo amni haysanno, allah nagu gaarsiiyo. Beledweyne shacabka ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr, ciidul caafiya. waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan dadka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, khaasatan asxaabteyda qaaliga ah, inta dalka joogta inta dibadda joogtaba. waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay dad aada u qiimo badan soomay. ilaahay subxaana wa tacaala soonkii waafajiyey, ilaahay subxaana wa tacaala salaadii waafajiyey, naga dhigay dad muslimiin ah. ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadaas u sugnaatay, noogu qiimo badan tahay. waxaan dhihi karaa muslimiinta oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa meel walba ay joogaan. alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad iska leh, mahadaas ilaahay u sugnaatay. waxaan dareemi karaa maasha allah ciidan ciideeda kale ilaahay arkay caafimaad hanagu gaarsiiyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. maalinta farxadda iyo qiimaha leh ayaan la qaybsanayaa. waxaa si gaar ah aan la qaybsanayaa farxaddan maalinta farxadda badan familkayga meel walba ay dunida ka joogaan. waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciidan ciideeda kale ilaahay bashbash iyo barwaaqo allah nagu gaarsiiyo. cabdishakuur maxamed xasan, wararka Shabeelle, caasimadda ganacsiga Hirshabeelle Beledweyne. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha